duqa degmada Galkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheikh Xasan Jimcaale ayaa daahfuray markii uu horeysay shirkad ka shaqayn doonta nadaafadda iyo bilicsoonaanta magaalada isla markaana loogu magacdaray Badbaado. Daahfurka munaasabadda kambaligan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Galkacyo, guddoomiyaasha xaafadaha Galkacyo, ururada dhalinyarada iyo haweenka degmada Galkacyo iyo qaar ka mid ah shaqaalaha maamulka dowladda hoose ee degmada Galkacyo ee Galmudugga. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaana ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada kambaniga Badbaado ee loo igmaday ka shaqaynta nadaafadda Galkacyo, kuwa oo xusay in ay dowladda hoose ee degmada Galkacyo kala shaqayn doonaan nadaafadda iyo bilicda, iyagoona ka codsaday shacabka magaalada Galkacyo in shaqaalaha hawshaasi fulinaya ay la shaqeeyaan si loo wada ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda magaalada. Shirkaddu waxay ballan qaadaysaa inay fuliso heshiiska ay la gashay dowladda hoose oo ku dhisan u adeegidda bulshada reer Galkacyo. Shirkaddu waxay diiwaangelin doontaa dhammaan goob kasta iyo guri kasta oo magaalada ku yaalla Galkacyo. Shirkaddu waxay mas-uul ka noqon doontaa dhammaan nadaafadda magaalada iyo bilicda magaalada Galkacyo. Shirkaddu waxay u shaqayn doontaa bulshadeeda si daacadnimo iyo howlkarnimo, iyadoo u adeegi doonta nidaamka guri ku guri, waxayna xaafad kasta insha allahu markii la diiwaangeliyo ugu shaqayn doontaa isbuuciiba mar, tobankii beriba mar inaan u shaqayno insha allah. Shirkaddu waxay si daily ah ama maalinlaha ugu shaqayn doontaa hoteelada iyo maqaaxiyaha magaalada Galkacyo ku yaalla. Shirkaddu waxay adeeg isbuuclaha siin doontaa goobaha ganacsiga magaalada Galkacyo ku yaalla. Duqa degmada Galkacyo Cabdiraxmaan Sheikh Xasan Jimcaale oo isaga gunaanadkii daahfurka munaasabaddan ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda nadaafadda iyo bilicsoonaanta Badbaado ay ka rajeynayaan inay wax ka qaban doonaan nadaafad xumi ka jirta qaybo ka mid ah magaalada Galkacyo, ka maamul ahaana ay ka gacan siin doonaan fududeynta iyo hagaajinta nadaafadda degmada. Waxaan rabnaa inay nadaafadda ku garab istaagtaan dowladda hoose, si gaar ah ugu garab istaagtaan kambaniga u xilsaarnay ee aad ka qayb qaadataan dadaallada magaalada Galkacyo bilicdeeda lagu soconayo. Sidaa ogtihiin, dhirbeeristiina waa noo socotaa. Nadaafaddii aadan ku darsanana waxaan aaminsanahay Galkacyo qorxoon oo ka duwan muuqaalka maanta ka muuqda inuu soo bixi doono insha allah. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Galkacyo.